oo la isku dhaafay gobolaysi wax la yaabo reer salaag talbadii aqoonyahankeena ka sheegay baasha siyaasigeenii waa mid muhiim ah inaanu reer salaagnimo wax ku qabsano taa waa la inagu dhaafay xitaa waxa aragtay abaarihii kaliya baa la inagu duudsiyay gobolo checkpoint waxa noqotay burco mooyisa u huridaan in bustaleedii saaray baad moodaa hadli maysaan anagu hadli mayno oo caaqilkii hadli maayo oo xildhibaan hadli maayo oo mooyi waxayna aamusiyey waxa la leeyahay aan ka faa'iideysano xafladaha waynu isugu nimaadnaa xilkan waa laynagula xisaabtamaya inagoo reer salaaga aan xaqeenni goosano ma aha marka la leeyahay aynu wax goosano ama aynu wax wada qabsano dadminis ma aha macnaheedu dowladda aynu wax nilaahno ama mucaaradno laakiin waxa weeye iyo waxaynu xaq u leenahay aan ka goosano gobollada kale haa taana waxaan leeyahay arrintaa adag in haysta xili adag weyn ku jiraa aynu isaga nimaadno oo baaq degdeg oo dambe xaaladii way ka sii dartay taana munaasibadda baan kaga faa'iideysanayaa rag iyo haweenba inaynu isugu nimaadno baaq dambe celinno waxaa haween hore afraad ila soo hadlay qolyo aqoonya lacag laga soo ururiyey Australia xalina waxay la hadlayay qolo aqoonyahan oo reer salaag oo Jarmal jooga lacag 13,000 ah baa reer Australia soo ururiyey aniga gudoomiyaha guddida qaadaanka ee gobolka baan ku soo qoray lacagti qoyay reer burca lacagti qabsay lacagti burca lagu shubay tii Jarmal ka laga ururiyeyna oo reer salaag u badan yihiin burca lagu shubay xalay isoo report gareeyeen waa waxyaabaha ina haysta jaal waxay koorayaan jaaliyadihii Soomaali oo jaaliyada heer Soomaaliland waxay soo ururiyeen midna salaad kuma jirto waa qolo gaar ah jaaliyada deemaga aan ooga jiraa leeno jaaliyadaha gobolka Togdheerraha ama gobolka Hargeysa waanu taanu leenahay war waxaanu xaq u leenahay waanu doonayna wixii hore nooga habsaameyna waanu ka daba tagayna haddana wax iyagii waa doonayna burcoy checkpointka naga daabaalu leenahay haa intaan munaasibadan ku daray